iyo waxay ku noqotay wax aan laga in lagu dhaameej karin ay rabitaankeen farmaajo waa degay xilki waa ka tagay ceelkii oo lacag ka buuxday ku wareejiyay tii qadar laga qabtay iyo tii uu aruuriyay iyo tii meel walba laga soo xiray isagoo dadka soomaaliyeed ammaanka u ahaayey nabadgeliyey oo ku samaysan karay doorasho ku qabsan karay xil dhibaatada ku iibsan karay ayuu wuxuu ciddii dooranaya fakarkeeda ay ugu doorato cidda aan dooranayo laakiin wallaahi billaahi tallaah inaan ku adeegayn dadka xoolaha ammaanka aan u hayo ummadda soomaaliyeed inaan isticmaalayn waa ka tegay walaalkeen xilki xasan baa idin haya kuwa hadda marka farmaajo beegsanayo oo ceyrsanayo ku dhegan oo farmaajo 49 meeriyaha kale walaalayaalow isirna ceyb ma tegaysaa micnahaas maxay tegaysaa taasaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed fikir la wadaago xilki farmaajo waa ka tegay mudane maxamed cabdullaah xilki waa laga qaaday xasan aad u dhiibateen walaalahayo samaysanaya isbahaysi xukun muroogsi ah laakiin tilaabti ay qaadeen ay u muuqatay inaan dadkee dalka loogu adeegin ee shisheeyaha danahooda lagu raadinayo lagu fulinayo cadaaladeenni iyo madax banaanideennina lagu dhumunayo sistemkeenni isbahaysigooda ay ka soo baxdeen ognah jawaabtu ay tahay inaad farmaajo sii ceyrsataan ood maanta sheegsheegtaan ood halka hadal ka ururisaan micnahay tagay ii sheega ila xilki waa idinkaga tag waa idinkaa qaatay maxaad ka rabtaanad u ceyrsanaysaan walaalkeen shalay wuxuu noo soo hayay maanta waa laga warijiyo waad kala wada wareegteeno meeshii adinku aad rabteen ayaad geyseen taasoo furuhii iyo sistemkeen iyo madax banaanideena iyo rabitaankii shacabka soomaaliyeed lagu dhumiyey oo aan dadku u diyaarsan xasan inuu xilku ahay in wax loo dhiibta la ogaayay xasan aan ogeyn waxqabadkiisii walaalkeen qaab kriminaala iyo midabtakoor lagu nicimayn laakiin tallaabta uu soo qaaday ee adeegii ayaa waxay noqotay mid aan dadka iyo dalka iyo madax banaanida looga qayb qaadi karin mid aan looga qaadi karin dalka soomaaliya dadka soomaaliyeed meesha ay yaaliin ee meel ka sarraysan lagu geyn karin ayaa loo arkay waa fakar xilki isagaa haysta hadda isbahaysigii walaalahay ay sameeyeen labada qaybood hiraab marka la yidhaha hiraab waa ballaaran yahay waa laamo aada u fara badan waa dad muwaadiniin ah waa dad wada dhashay laakiin magaca wax lagu soo qaatay examblka ama hawiye la leeyahay laba qayboodaa isticmaasho wadatay awood kumaroqsigaas waa walaalahay madarkacsi mudulood xasanaad ku geysateen xilki meeshi isagii baa idiin fadhiya mahmuudane maxamed cabdullaahi farmaajina waddanka waa ka tegay waxqabadkiisii ma qari kartaan taariikhduna way qortay ilaahayna waa qoray adduunkuna waa qoray ummadda soomaaliyeedna waa qortay waxaad u ceyrsanaysaa marka midabta maxay noqonay isir nacayb ay noqonaysaa waa nacayb qofkaas aad muujinay qalbigaadi ood ku luminay cibaadadii iyo salaada dadka soomaaliyeed dukanayaan in yaraa laga aqbalaa waa lambar yar lambarka wax laga aqbalaayo xaqada waqeexaya maxaad ku ceyrsata farmaad maxaad ka rabtaa xamar waa ku dhashay foli familiyu ku leeyahay xuduntuisi yaa ku duugan adiga martii madankaaga ma ah adigoo wax kala muujinayo xamar waxaa iskale hawiya iskale hoyaraab.